كدب بربركي دلك صوماليا وحا دب لوها والقلنية اسكول كعانكا هي حاوتاكي مقالدا مقديشو مدحوينها صوماليا محمد عبد الله فرماتشو ايا ديحدي اسكول كاسي وريا تلفزيون كارتي ان مقالدا مقديشو محمد حسن قيس ايا فافاين توركاسي مقديشو كاسو دراي مدحوينها صوماليا محمد عبد الله فرماتشو ايا مانتا ديحدي اسكول كي حاوتاكي يكويا لدك مدى حمرويني اي مقالدا عاصمدا مقديشو كاسو اهانجري dugsi hoose iyo dhexe iskuulka xawataaka ayaa burbur xogno ku yimid xilliyadii burburka ee dalka maadaama uusan helin wax dayactir wixii intaas ka dambeeyayna wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cismaan ayaa sheegay in dib u dayactirka lagu sameeyay iskuulka xawataaka oo wax badan ku soo kordhin doono tayada waxbarashada ee dalka aad iyo aad ayaa u mahadsantiin waa ku faraxsanahay saakay madaxweynaha inuu dhagax dhigo dugsigii markii ugu horeysay la dhigay Regina Allen laakiin haddana xawataaka loo yaqaan dugsigan waa dugsi taariikhda Soomaalida khaasatan xilligii gumeysiga iyo kadib taariikh xoog leh kulan waxa ka soo baxay dad badan oo muhiim ah oo dalkan taariikhdiisa dhinac u jira tan waxa kamid tahay maxaan ku sheegaa madaxweynaha iyo dawladdan hadda balantay qaadeen in waxbarashada la soo celiyo talaabti ugu horeysa waay waad ogtihiin madaxweynaha inuu sanadkan ka dhigtay waxbarashada slogan la doonayo in waddankan hadii la rabo in horo loo kaxeeyo oo dhaqaalihiisa kor loo qaado waa muhiim in waxbarashada ay noqoto dhaxaadkii dhaqaalaha ka helaa saad baqleysen waxbarashana mar hadii xirfad iyo aysan jirin waxaan ku sheegaa skills oo dhalinyaradii oo waddankan dadka ugu badan ah aan la jiheynin waddanka dhaqaalihiisana aan la socodsiinin markaasi macna ma keenaysa marka wuxuu noqon doonaa dugsigan dugsi example ah ki ugu dambeeyay ma noqon doono qaar kale way ka horeeyeen laakiin tani anaga aad ayuu farax gelinaysa in ballantii madaxweynaha uu qaaday oo qabo in waxbarashada dalkan uu soo celiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isna dhagax dhigay iskuulka xawataako maanta si dib u dayactir loogu sameeyo ayaa sheegay in iskuulkan uu noqon doono mid lagu barto isla markaana looga faa'iideysto farsamada gacanta si loo helo arday Soomaaliyeed oo leh farsamooyin kala duwan oo qayb ka qaata horumarka dalka sadex jeedan maanta waxaan halkan aan dhagax dhigaynaa dugsiga loo oran jiray xawataako oo aan doonayn in aan dib u dhisno dugsigan wuxuu noqon doonaa dugsi engineering iyo farsamo iyo noqon doona farsamo gacmeed runtii de waxaan ognahay aqoontu inay tahay horumarka umadeed inay tahay weliba bacdama dalka uu burbur dheer u soo maray oo aan doonin dibna u dhisno waxaan u baahanahay farsamo inaan dhalinyaradeena caruurteena barno si dalkan uu noqdo dal isku filan oo wax walba uu awood u leeyahay inuu samaysto saas darteed waxa weeye waxaan doonaynaa inaan dhisno oo aan dib u dhisno dugsiyinkii farsamada iskuulka xawataako ayaa lagu magacdaray halyeeyadii qaranka ee xaawo Cusmaan xawataako waana iskuul qadiimi ah oo soo jiray tan iyo dawladdii dhexe ee dalka waxa uu ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay maxamed xasan qays rtn tv muqdisho